qof loo ogol yahay inuu argagixiso magac uu doono ha lahaadee dhiirigeliyo oo uu faafiyana ma jirto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego go-aanka halkan aan uga hadlayo. Qof kasta, taytal kasta ha ahaayo, magac kasta ha lahaado, meel kasta ha joogo, si siman ayuu dadka u saameynayaa. Waa dareemi karnaa walaaca dadweynaha ee arrintaas ku saabsan. Qof loo ogol yahay inuu argagixiso magac uu doono ha lahaadee dhiirigeliyo oo uu faafiyana ma jirto. Tallaabooyin la qaaday oo arrintaas ku saabsan ayaa jira. waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala dadkuna inay arki doonaan, lagana bogsan doono. arrintaasi waana dib u soo noqon doonin. waa dareemi karnaa su-aalaha dadka soomaaliya iska weydiinayaan, in aysan gar ahaynna waa dareensannahay. waxa ay mudan tahay insha allahu tacaala qaybna way martay, inta kalena waa la dhammaystiri doonaa. xaalad gaar oo hadda aniga aan tilmaamayo ma jirto, laakiin waxaan rabaa qofka wariye markaa tahay waa inaad qawaaniinta adduunka taqaanaa, waa inaad qawaaniinta waddankeenna taqaanaa. waddankan lagama ogola fikirka al-shabaab ee laba xaaladood ku saabsan: in aad noqoto aalad al-shabaab dadka ku qortaan oo u dhiirigeliya inay al-shabaab dadka ku biiraan, in aad dadka u cabsi geliso oo aad u argagax geliso oo fariimahooda cabsigelinta ah aad dadka u soo qaado, labadaas lama ogola. qof kasta iyo meel kasta oo ku sifowda sharcigan la tiigsanaynaa, sida aan hadda kuwa aan sheegnay oo afartameyada oo la xiray, waxaan hubnaa qaar badan oo ka mid a inaynan ogeyn waxa ay samaynayaan. in ka midana al-shabaabaa leh oo magacyo kala duwan la bax, ama abu cali la bax, ama tuulo magaceed la bax, ama midabka ama dukaan ganacsi la bax, midabkaad doonto yeelo. fariin al-shabaab haddaad faafiso, taargetaad noo tah, sharcigaana noo ogol. waana waxa runtii markaan saas leeyahay in yaroo kooban aan la hadlaynaahe culays aan dareemayno oo ku saabsan in dadku ay sambiti u hayaan ma jiro. runtii dagaalka maanta al-shabaab lagula jiro waxa macnaha u yeelaya waa in dadka soomaaliyeed oo dhan ay ku jiraan, oo aanay dowlad keliya ku jirin. waxaan kala jeednaa cabduqaadir saxafiyiin baa nahay, adduunyada argagixisa soomaaliya keliya kama jirto, meelo badan ee dunida ka jirta si loo tebiyo ayaa jira. waxaa jira wax qawaaniinta saxaafadda ee adduunyadu ay ogoshaha oo la tebin karo iyo waxaan la tebin karin. wixii qawaaniinta iyo shuruucda ay wariyaasha iyo saxafiyiinta u ogol yihiin waa ku dhiirigelinaynaa umana haysan. waddanka dagaalaa ka socda, in dagaal socdo oo dagaalla dhaceen waa wax caadiya, waa war, waa la sheegi karaa, wax la ysku khilaafsan yaha maa. laakiin al-shabaab dad ay googoynayaan oo ay madaxa ka goynayaan in la faafiyo, taasoon inta badan ka dhicin warbaahinta. warbaahinteenna inta badan kama dhacda rasmiga ah. waxaan u jeednaa fariinteenna xooggeeda ay ku socotaa waxay tahay warbaahinta aan rasmiga ahayn ama baraha bulshada ayaan ka wadnaa. sidaasoo kaleeto maalmihii lasoo dhaafay waad arkayseen dad bini aadama oo inta la dilay xitaa cawradoodii iyo madaxyadoodii oo go-an ay soo saareen. waxaan ka hadlaynaa waa waxaan sharciga adduunka meelay uga qorantahay jirin. waxaa ka mid a qof hadlaya oo ku hanjabaya dad ayaan rabaa inaan dilo, cod la soo duubay oo lagu sheegayo, yacni dad lagu sheegayo hebel iyo hebel iyo hebel, aan rabaa inaan dilo. yacni waxyaabaha sidaas oo dhan waa isla naqaanaa. marka waxaan rabaa cabduqaadir adiga iyo saaxiibadayba inaad ogaatiin waxa shuruucdu ogoshahay waa ogolna. waxaan ka hadlaynaa waxay tahay fariimaha argagaxgelinta ah ee aan qawaaniinta adduunku meelna ka ogolayn, ee aan shuruucdeennu ogolayn, ee lagu naaxinayo maaragtay muxuu ahaa argagixisada lagu kobcinayo. taas ayaan ka hadlaynaa. laakiin xorriyadda saxaafadda iyo dhowristeeda iyo fikirka hadalka iyo runsheega intaba waa soo dhoweyneyna. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada, ula soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. dahabshiil, hawl fudaydyahaaga maaliyadeed.